in badan oo ka mid ah dareen bay ka muujiyeen iyagoo u arkayay in dacwadan aanan waqtigan aanan wadi karin because duruufaha nagu xeeran hadday noqoto mid diblomaasiyadeed, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid amni, hadday noqoto mid dowladnimadeena oo daciif ahayd oo markaas le ku meelgaarka ka soo baxday. Marka yacni aaraa kala duwan ayaa shacabku iyo consern badan ayay ka qabeen dad badan oo ka mid ah. Damacyo shisheeye oo isugan ayaa doonay inayna duudsiiyaan qayb ka mid a baddeenna, kuwaasi oo isugu jiray qolo baddeenna sheeganaysa iyo kuwa u shafeecaya shacab iyo dowladba. Waxaanu jeexnay waddo cusub oo ay bidhaansan doonaan shucuubta kale. Waxaanu diidnay inaynu ka tanaasulna taaka ka mid a dhulkeenna. Ma jiro qiimo goyn kara qurub ka mid a ciiddeenna. Waxaan aaminsanahay in dowladda Kenya iyo dadka shacabka reer Kenyaba ay ka qanacsan yihiin ama ay og yihiin inaysan wax dan ku jirin in xiriirka labada dal xumaado. Waxaan ka shaqaynaynaa si kasta oo suuragal ah in aan dhankayaga aan ka shaqayno sida xiriirku u wanaagsanaan lahaa, laakiin hadday dhankooda haddeed ay diidaan wixii kale oo yacni nabaddu ay ku hagaagi lahayd, dowladda Soomaaliya waxay mar walba u taagan tahay difaaca dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda iyo maarata biyaheed dhul iyo cir iyo badba. Tobankii sano ee lasoo dhaafay muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa hamigoodu ahaa in maanta oo kale ay joogaan maragna ka noqdaan halganka guulaystay ee ay soo unkeen. Waxaan ammaanayaa ama aan ammaan u hayaa iyo bogaadin iyo sharafba qareennadii iyo khubaradii Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca baddeenna oo ay ugu horreeyaan Abukaat Muuna Sharmaan iyo Allaha u naxariistee Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo aad iyo aad ugu haminayay ama hamigiisu ahaa inuu goobjoog ka ahaado ama u ahaado miraha dadaalkii uu geliyey kiiskan. Saalixi allow yaa salaan dabacsan gaarsiiya, allow yaa qabriga lagu sakalay dib uga soo saara, badduu damac laawu husaanyaday inaan saaka ku raynay, allow waa siduu doonaya yaa sax ugu sheega. Kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya.